dalkan loogu dabaaldegayo sanad guuridii 8aad markii la yeegleelay maamulka Hirshabelle Estate ayaa ka dhacday magaalada London iyo guud ahaan gobolada United Kingdom xafladan ay soo gaasimeen gudoonka jaaliyada Hirshabelle ayaa waxa ay ahayd markii ugu horeysay madal noocan oo kala ka dhacday London ana ka soo qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan sida haween dhalinyaro odayaal fanaaniin indhahaagu waxay qabanayeen haween soo xirtay diracman ku xardhan calanka Hirshabelle Estate gacantana ku haystay calanka maamulka Hirshabelle Masuuliyiintii goobtii lagu martiqaaday oo hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in gobolka horumarkiisa si isku mid ah loogu istaago cadawgana laga sifeeyo. Hirshabelle meeshii ka aasaasantay ayay ahayd 2011kii aniga waddanka tagay magaadeeda Indian Ocean oo Lido ayaa meeshaas ka bilaabatay. Shamaanta fadhiya hadii la saybsado qof walba qofka kale uu galaya. Anigu gabadh reer khaatuma state baan ahay. Maamulka SSC khaatuma state baan ka socdaa. Waxaan representative u ahay umada reer khaatuma state ee u taagan midnimada Soomaaliyeed. Adinka iskara guusha gabdhaha Hirshabelle Masha Allah marka waxaan la leeyahay sanadkan sanadkiisa madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan leenahay hambalyo xukuumadiisa gudoomiyaha baarlamaanka iyo waliba dawladda Soomaaliya ugu horeeya dal horeeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo mar walba maamul kasta oo laga dhisay Hirshabelle si loo horumaro taas aan codsanayaa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo mas'uuliyiinta haddeer kursiga ku fadhiya ugu horeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horeeya rabaa inuu hambalyeeyo intii xafladda socotay waxaan qadka taleefanka soo galay wasiirka dhalinyarada sportska Hirshabelle Estate maxamed caynte ugu hambalyeeyay bulshada reer Hirshabelle ee ku nool qurbaha bismillaahir rahmaan rahiim anigoo ah maxamed caynte wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle waxaan jecelahay magacayga iyo magaca dowladda Hirshabelle inaan kala qayb galo munaasabadda sanad guuridii 8aad ee yegleelida dowladda Hirshabelle jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda reer Hirshabelle ee ku sugan UK waxaan aad ugu faraxsanahay in dhammaan shacabweynaha reer Hirshabelle dunida daafaheeda kala duwan iyo dalka hooyaba laga xusay sanad guuridii 8aad iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK-na ay si aad ah u xusayaan waxaan jeclahay marka inaan aad iyo aad uga mahadceliyo ku soo bandhigay suugaan loogu talagalay maamulka Hirshabelle Hirshabelle waa maamul xuduudo la wadaago galmudug koonfur galbeed waxaana dhinaca kale mara badda Indian Ocean iyadoo bulshada goobta timid ay sheegeen in sanadaha soo socda gobolka iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya laga hirgelin doono airport caalami ah oo bulshada ka faa'iideysan doonto Cabdiqaadir Mukhtar TV-ga Shabelle magaalada London internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah